Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Tech Somali. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso laba app ku saabsan dhanka security-ga mobilkaaga oo aad iyo aadna wax badan kaa caawin doono. Hadda ayaan bilaabaynaa. Labadan app waxaa lagu kala magacaabaa NetGuard iyo Private Browser. Labadaas marka sida u shaqeeyaan hadda ayaan isla arkaynaa. Marka ugu horeeya kan oo NetGuard ku qoran tahay ayaan ku hormaraynaa. asiga ayaan kicinaynaa. NetGuard-ka wejigiisa hore sidan ayuu u yaalaa ugu horeyn. Marka kow aad soo gelayso waa sidan. Marka wuxuu ku weydiinayaa markuu sidan usoo kaco inaad active gareysata ayaa laga rabaa. Waxaan waxay qabtaan gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Setting yar ayaan wax ka bedelaynaa, laakiin advanced haddii la dhaho wax badan ayaa ka bedeli karta. Laakiin anaga habka ugu fudud ugu wanaagsan ayaan isticmaalaynaa oo basic ah. Marka haddii aad meeshaas kor calaamadan si aan ugu noqdo adinkoo arkaya meeshan saddexda dhibcood ayaa jagsiinaysaa. Setting gaar ayaa tegaynaa. Markaa setting gaar tagno meeshan ay ku qoran tahay network ayaan tegaynaa. Hoos markaa tagtid oo kaleeto labadan meel markii kow aad soo kicinaysid sidan ayuu yahay. Marka si aanagu u kontrolno banaan dhinacan ayaan iska geynaynaa. Markaan kontrolku ugu wanaagsananaya waxaan ka wadaa back haddii aan dhaho mar kaleeto oo dhanka oo meeshan aan usoo noqdo kan ayaan meeshan oo calaamadan ayaan waxaa ka dhigaysaa dhankan oranjiga ka dhigaysaa. Oranji markaa ka dhigtid hadda tusaale waxaan tusaale usoo qaadanaynaa internetkan hadda aniga kan Chrome ma isticmaala, aniga kan oo private ayaan isticmaalaa. Sidan ayaa leenahay tusaale waxaan rabnaa inaan wax yar isla fahanno. Marka kan waxaa waaye wifi-ga oo maxaa la internetka haddii uu guriga internetka ugu jiro, kanna waa kii mobilkaaga aad ka dhex isticmaalaysay oo calaamada mobilka waa ujeedaan anteenka ah. Marka labadooda waa xiray. Haddii aan ku noqdo dhanka adigana app waxaa rabtaa ayaa isticmaali kartaa oo private-ka ayaan gelayaa. Meeshan Google-ka oo kale waa ujeedaan wax oo internet ma laha, sidan ayuu cadaanayaa. Haddii aad meeshan taabto oo search aan dhaho waa ujeedaan meeshan meel yar xariiqin yar ayuu taagan yahay, meeshaas ayuu dhaqaaqi lahayaa sababtoo ah internetka dhan ayaa ka wada xiran. Keena hore ayaan ku noqonaynaa. Markaan ku noqono waxaan ka qaadayaa si aan u kala fahanno kan internetka bis ayaan ka qaadayaa. Mobilkan sida ujeedin hadda internetkan kor wuu furan yahay. Waxaan ku noqonaynaa kii hore ee browserka ah. Meeshan haddii aan ku qorno isla Google waa kana wuu soo baxayaa. Hadda waxaan isticmaalaynaa internetka wifi-ga isticmaalaynaa. Hadda asiga ayaan xirayaa. Kan ayaan haddana furayaa. Markaan sidaan dhaho qaybtan dambe ayaan furayaa. Haddana waxa dhacay arag SO ayaan leeyahay search. Waa kana sidan ayuu u soo baxay. Habka u shaqeeyo waa sidaas. Muhiimadda ugu wanaagsan uu qabto waa intaas. Inta ayaan uga gudbaynaa. Wixii kale adiga ayaa sameynaya kaliya waan ku celinayaa hal mar. Setting ayaa imaanaysaa. Waxaad tegaysaa meeshan setting ay ku qoran tahay network ayaa la rabaa. Meesha ugu hooseysa ayaa tegay labadan ay ku qoran tahay lockdown wifi iyo lockdown mobile ayaa marka hore ku soo gelay sidan yihiin gray ayaa ka dhigaysaa. waa xiray micna. Marka inta ku soo noqoto waa kana ababka mobilkayga igu jiro dhan waa kana. All ababka waxaan kugula talinayaa kuwa aadan xilliga aadan markaa rabtid aadan waxaan ka wadaa micnaha isticmaalkooda aan kugu badnayn all orange-ka wada iska wada xir micnaha sidaan oo kale ka dhig. Hadda aniga YouTube-ka waxaan ka xiray dhanka ilmo ama cunug yar haddii aad u dhiibtid taleefankaaga ma ka welweleysid daatada mobilkaaga inuu isticmaalo automatic ayay iga xiran tahay. Marka waa intaas. Marka appkan waa app aad iyo aad u wanaagsan inaa isticmaasho ayaan kula talinayaa. Waxaan dhan marka aan isticmaalin way igu wada xiran yihiin sababtoo haddii aad ogtahay ababka badanaa mobilkaaga information oo daatooyin ayay ka isticmaalaan ay ku fiirinayaan matalan ciladaha jira markay update sameeyaan experience ahaan inay ka helaan ay u baahan yihiin. Marka adiga appkan u ogoleen waa iska wada xiraysaa. Sidaas waa ugu wanaagsan. Haddii aan u gudubno kan kale kan oo browserkan muxuu ku fiican yahay oo browserka kale muxuu ugu fiican yahay sida Chrome-ka oo kale. Chrome-ka ay page aad booqato wax la dhahayo cookie ayuu ku save gareynayaa mobilkaaga every mar walba aad gashid. Haddii ay noqon lahayd matalan oo kaleeto website xun oo micnaha waxaan ka wadaa adoo app soo download garaysid dhigaysid waxay yihiin dad oo website hacking ah information inay mobilkaaga ka helaan ay u baahan yihiin. Kan haddii aad isticmaalayso suuragal ma aha sababta waxayna suuragal ku yihiin ayaan ku tusayaa. Haddii aan ka noqono oo exit aan leeyahay waa ku soo noqonayaa mar labaad meeshan oo
saddexda dhibcood haddii aan ku dhufto settingka markaa meeshaan taaganaha fiiriya waxa dhacaya ruleskiisa waa meeshaan waxaan tegaynaa qaybta ugu hooseyso oo settingka ah markaa meeshaan taagantaha fiiri waa kana block maxaa la ads oo track dadka oo maxaa la informationkooda raadiyo horta ma ku arki karaan number 1 waxyaabaha cookie oo mobilka inaa matalan website-ka hadda booqato haddii aad ka soo noqoto ma ku xasuusnaanayo sababtoo waxaa isticmaashay special browser isticmaashay matalan haddii hacking iyo waxyaabo dhinacyo badan ay noqon lahaayeen oo kaleeto ma suuro gelayso mobilkaaga qof u dhiibtay browserada kale waxaa kugu lakin lahaa inaad iska tirtirta dhammaantooda kan ayaa lacala Facebook ama wax kaaga furan yihiin oo kaleeto qof ayaa wuxuu isku dayayaa screenshot inuu qaado kana jeeg saaree screenshot ma laga qaadi kara mar walba haddaa ratid password ku xiranaysaa waxyaabaha uu ku fiican yahay kalarada inta wax ka bedelaysaa marka waxyaabahan intaas ayuu tirayaa marka wixii aad u baahan tahay meeshan ayaa ka bedelaysaa marka kan hadda aniga aan isticmaalayo waa mid lahayo bait version waa mid aan adiga $1 miya waxsaasan ka baxshay laakiin full version ahaan aan isticmaalaa laakiin adiga haddaa soo downloadsatid oo si free ah ku isticmaalaysid waxyaabahan badan ma helaysid laakiin labadan wuu kaa xirayaa marka waana muhiim waana kugula talinayaa inaad isticmaasho haddii aad doonayso mobilkaaga safetygiisa browserkan ayaa kuu fiican waayo waxaa laga yaabaa website aadan aqoon u lahayn inaad booq isdhahdo asigana track uu kugu sameeyay marka trackan kan ayuu kaa block gareynayaa halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa labada video labada app isticmaalkooda